adu adna u xornaya walaalay anu adan ku raba anigu adu naciima ku toonaya walaaid kaali waxa ii gelin wala tootri waxay furayaan kiiskii furayaan yaani adnan aanu u xidhin walaacsinimo laakiin se iyada dirteed u xidhin iyaduna ay tahay gabadh noocay noocaas assalaamu alaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh daawadayaal meel kasta oo aad ka joogtaan daafaha dunida iyo caalamka ku soo dhawaada barnaamijka Arabila Show wadaalaba kala socotaan telefishinka CBS TV xaruntiisa oo ku leeyahay magaalada Hargeysa barnaamijka maanta waxaa igu martiya Cabdi Khaliq Maxamuud Buuni oo ka mid ah halabuurada iyo qoraayada Soomaaliland isla markaasna halkan inagu hayo xog badan oo ay ka mid yihiin filimaan hadda uu qoray oo soo wado in qisooyin jacayla in iyo waliba waxyaabo badan oo marka aynu iswaraysano kasoo dhexbixi doona xikmadiisa iyo waayaragnimadiisa in ugu horan Cabdi Khaliq telefishinka CBS baan ku soo dhaweynayaa walaal soo dhawow aad baan dhahay rabbi walaal aad baan maastaan in Cabdi Khaliq waxa jira in filimaan aad diyaarisay oo imika aynu kasoo qaadan doono saddex filim ee filimaanta aad diyaarisay intaynan u gelin ugu horeyntii ee waxyaabihii fikirkaasi kugu dhaliyay inaad filimaanta aad qorto kadibna isla markaasina aad diyaariso in maxay ahaayeen Rabilaad baad maasantahay horta Rabila wax weeyaan horta runtii qisooyinka Soomaalida horta waxay ka mid yihiin khayraadka dihimka kingas ay ka mid yihiin taa micnaheedu waxay noqonaysaa qof wal oo Soomaaliba qis wax baarsan yahay ama isaga ku dhacdo ama ha looga sheekeeyo ama cid uu goojoog markaa uu ahaa ha ku dhacdo garanaysaa marka runtii maanta waxaan doonayaa halkan inaynu shan dhacdo oo maasaas oo dhaba oo runa in maasa dadka aynu la wadaagna haddii Ilaahay ka dhigo marka shanta qiso waxaanu qaybin doonaa saddex qaybood mid anu saddex anu aanu soo joogin goobjoog u ahaa iyo mid la soo wariyey oo aduu ilaa hadda qarni iyo waxoogaa ka hor noqonaysa oo laakiin jiritaankeeda la isku raacay iyo mid soo socoto oo dhici doonto qofkii Ilaahay gaarsiiyo soo socotaha ayay maasa qisooyinkiinu bagaasa maasa noqon doona haddii Ilaahay ka dhigo marka hore Cabdi Maxamuud oo anuu horta waxaan bartay script writing-ka iyo designing-ka haddii aan yar faahfaahino habka filimada loo qoro iyo qaabeyntooda ayaan marka maasa aan bartay 2012-kii markii aan waxbarasho dhameystay maasa aan qalin jabiyey ayaan markaa waxaan door biday bal waxayna inuu noqdo horto bal inaan wax bulsho anfacayna soo bandhigo ayaan door biday kadib markaa liis baan maasa ayaa sameystay bal waxaan isbiray wax arrimaha bulshada ku saabsan horto bal horto soo qor qoraa filimaadkaaga bal ugu horreysay baan isiri deesta markaa liis baan sameystay mid kale oo kale qabyaalada oo kale tahriibka haybsooca kufsiga sidaasaan markaa maasa aanu listay ahaa marka runtii waxa isoo jiitay in aan yani qoraal filim qoraaleedkayga maasan ku bilaabo qodobka haybsoo ah ayaa aad isoo jiitay runtii waxaan igu kalifay arin runtii aad u cajiibo aan muddo dhexdeed maasan la kulmay muddo hore aan la kulmay ilaa 10 sano ka hor meelahaasa oonan weli jawaabteedan weli aanan helin yaa ayaa markaa igu kalifay inuu noqdo pointkayga ugu horeeya maasa aan maasa aan qaato wax ka qoro sideedana caadi ahaan sugaantu sideedaba iminka waa arkay sugaantina Soomaalida hadday gabay noqoto hadday hees noqoto hadday yacni fariin bay xambaarsan waxbay gudbiyaan runtii inagu sugaantina dee heesaha iyo maasa iyo gabayada iyo waxa laakiinse dee caalamka filimaadku wax sugaanta kamid yihiin sugaanta ku jiraan ma garanaysaa marka hadda waxaan geli doonaa magaasa saddexdan qaybood marka u horeeya maadaama shan qaybood magaasa ay yihiin qisooyinkeenu saddexda qaybood marka qoraal filimeedka ay marka ka hadlayay geyanka saddexda ha ayeen maanta qaadan doona maasa ayeen ay falanqeyn doona hadii la ka dhigo marka waxa ahaa marka ilaahayna marka waxaanu ku rusin doonaa qaybta maasa geyankii la gumeeyay ayaan yahay falqeyn doona hadii la ka dhigo runtii rabbilow yani abuurtanka ilaahay abuurtanka bilaadanka labu buu ku sheegay yani waxa idinka abuuray lab iyo dhidig iyo shucuuban qabaa'ilan litacaarafu ya
انتا سنبو إلهي أبورتاك بلاك ما ساكو شاكد انتا وحي ما ساكا صهراء ويعني قف بقفكو كعبسي بدن يحي انبو إلهي قولو يحي يا مقرانسا لكن سوح كلو بلاك ما ساكو كريدوهين ما ساكو مغسا مغسا إن ميتشر مغسا إن عبد الرحمن رمتي وحا مانلو آدي سوش جيتي نين أن سوح الله ما ساكو داوضي مركا ميشو كهلي وحان مولاي مريكا أما إنجريس كينا حيد بغفر يالله بدا مدحان نين كاسي wuxuu ka sheekeynay wuxuu yiri anu waxan qabaabuur naag aad baan qabaabuur wuxuu yiri naagtay wuxuu yiri haaskayga aabiyeed wili hada doofaar ku cunay buuri ya doofaarka ayu cunaabuur haa wuxuu saasay tahay buuri bulshada Soomaaliyeed wuxuu maasan ku dhaxno lahay dib kuma qabaabuur wili waa lagu xitaa buuri waa lagu xirmayaa buuri haa waa lagu xirmayaa buuri een wuxuu yiri hadaan gabadh wuxuu yiri Soomaaliyeed oo wuxuu maasa walaashaya hadaan wuxuu maasa gursan lahaa nolosha dib wuxuu yiri way een waa dib wuxuu cagaa la gelin lahayd magaraansa een runtiina mowduucan horta dad badan baa Cabdiraxmaan maasa ayaa hor maasa hortay uga hadlay maasa aniga ka hor midna kale ilaawna xariste een agwaan Hadraawi oo kale gabeegi dulgariid buu ka tiriyay een agwaan Yuusuf Shaaciir oo kale een gabeegi een een tulmanaha la qursaday حسن حسن عبد المدرب كله بوق فوق قريما صاحيل ليلادو سدوا كله واحد كهذا أبو أحمد الجدي واحد سدوا كله كهذا إلى من حرست أبو حسن جبوا كله مسا كم ضدنا مسا كهذا مسا مسا أيه كذا لكن س واحد وكجد ويا هاي بعد كذا تاني مجانا صا إنت هصورنا رنتي هرت وقت يعني إمي كله شوهو dad haye technology horta wax badan bay ay mees ay caawinaysa mid labaad oo kale baaxadin uu ka baaxad weyn yahay waa yaani film aad mees uu baaxad weyn mees ay sameeyaan runtiina een qof kasto oo cilmi iyo aqal ku eega macnaha iyo xikmadda ku jirto kala soo dhabixi kara ma garanaysa een dhinaca kale Soomaalidu horta sidii aad raxmaan magaas wax ma akhrido wax la nin jiray Soomaali bari hore een waxba dhigaysan jiray dhigmaal bay ahayd imika waxaan ugu soo biiray wax lay indhamaal oo waan arko dadkii wasan san loo fooraha een tusaale ahaan imika hadaad youtube ka masar dad gasho ni waxa aad arkaysa dad aaya ama dad isku diraya ama cid aflagaa deenaya hadaad hoos yar raacdo waxa aad arkaysa clip ka waxa daawaday 5 milyan 6 milyan qof ayaa daawaday wad masar ayaa arkaysa yani buugaagta imika aan ku sheegay Xasan Cabdi Madar magaas oo qoray iyo gabayada magaas yani Hadraawi iyo magaas Yuusuf Shaaciir yani xikmad magaas xabaarsan waxa laga yaabaa haddii uu soo uruun Soomaali gibiga 10,000 qof inaan akhriin ba aanay ama yaa hal dil isugeeyo ama aanay akhriin ama aanay dhigisan 10,000 qof laga yaabaa marka waxaad ogaanaysaa yani waqtiga imika magaas ay joognay yani aaladan yani magaas wax aragay daawashadu inay tahay aalad si walba magaas wax looga faa'iideysan karo dadka magaas looga faa'iideyn karo een haddaba ujeedada filimkan Cabdiraxmaan marka maaha yani maxaal isku guursan waayay Cabdiraxmaan waxa uu guursan waayay Cabdi Khaliq waxa uu guursan waayay maaha ujeedo guurku imika uu jiraa guurku imika uu jiraa laakiin natiijadu waa maxay weeyaan imika guurka imika jiraa natiijadu maxay tahay weeyaan ha wax garan karnaa weeyaan wax wada garan karnaa weeyaan marka macnaha een filimkan macnihiisu waxa weeyaan يعني فكر كان مصاحبه مسوق غلط يا انت اللي فهمه يا تامرك اللي فهمه ومبا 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 وحنا مغاسا القبا كرا ديكن ويس لا دوين كرا يا لكن سي غور يو غور وحمد دوينيو هذا غور كو جرا لكن سي وحمد دوي غور غران سا ان marka filmku waxaan dhex filmkan gel doona ma sa inuu sheekada filmkan uu falanqayn doona filmku een afar qaybood ku koobay Cabdiraxmaan qaybta u horeysa waxa la yiraahdaa jacaylkii rajada keenay runtii afartan qaybood een qaybta u horeysa waa mal awal weeyaan filmki waayo waxaanu baahanahay marka arintan kale ma saanu ka hadlayno wax aynu dad gooni oo Soomaaliyeed magaas aynu doono in magaas maaha waa ilaa u yar ilaa ku weyn in wixii in maasa ay wada fahmaan bal u baahna marka jaran jar wixii ay ka soo wada raacaan waynu nahla marka sheekada khiyaaliga jacaylka ayuu ku bilaabmay maasa filmku een runtiina
ويل إيه كبر با أي أيو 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 فيلكم مثلاً كسبسين هاي and ويل كوا حوين واهيب صوئ ويل كوا واهيب صوئ إنهم تنو والله هيب صوئ ويان تام يعني ذو حويان مركا شام عد بيلود ما صوت كان شام عد هالكيسة بيلود ما صوت ما صاير ودك تام and كدي جبردو رنتي waa gabadh ugu firfircoon ee jaamacadda marka la joogo maalin maalmaha kamida ayuu dhinkii jaamacadda maasa ayaa ardayda maasa isku soo shirnay wuxuu markaa sheegay wuxuu oranayaa een marka adnaan ba inay kala ila gabadhan waxa ay naciima waa isku glass marka glass baa dhigtaan wuxuu oranayaa adnaan een waxa jira naciima waa gabadh ugu firfircoon maasa isku runtiina waa gabadh ugu dhibaca badan leh أنت أدو صنعت كيسا حد سدا حد بي كوچرا ما ساحتا ما ساحتا عادة كوچرا واقابلو أود بعها بدن لوية مركا وحو الشيء لينكي إن يعني ما دامو أي نعيمة هاي قابلو أغور في الفرعون وغونا مغاسا دي بعها بدن لما ساحتا أنت صد إحداثنا ما ساحتا ما ساحتا ما ساحتا ما ساحتا كوچرا مركا أي لما يستد قريه يجد كوات دولة دو إن لسين دونو سكولرشيب دي بدا أبان مرين لو بريقايو فمتي aad buu maasa ayu aya maasa ayu ayu farxaysa arin waxa noqon saad day ardaydu maasa qiri gelisa soo jeedaa shala adnan marka adu jacayl baa ku dhalnay marka uu qabo naciima ayu adnan maasa u qaadaya kadib waxa aqaba ku noqon saad soo sheeglaa soo jacaylkan sheeglaa u sheeglaa aan rabilo waxaan aynu ka hadlayno waa wax xaqiiqo weyn dadka jirta weyn dadka noloshana been lama sheego een adnan wuxuu imanayaa fuad oo ah isaga saaxiibkiisa isku gaasiin iyo een simsimo ah naciima saaxiibadeed isku afartood isku gaasiin marka iyagii u sheegay marka simsim iyo een iyo ma simsim iyo ma fuad ayuu arintu u sheegay leeyahay wani intu ma sa la balamo ayuu ma sa kulmayaan wuxuuna arintaas aanay jirsan gabadhiina ciima ma sa ayaan jecelahay tani arinka waxa dhinaca masalada wax kala qabtaan arintii ka dhaka farbe noqonaysa halka markii marna Cabdiraxmaan su'aal baa ku jirta halka markaa su'aal baa imanaysa su'aal waxa imanaysa hatta sheekh Shariif Soomaali dadku gudbisay jawaabtii aan la heli karin ayaa halka ku jirta ya midtelen adnan gabar hayb socda hadii maasa uu jeclaan laha yaani jacaylkiisu talama galeen toos inta ugu tago ayuu maasa ayuu arintii u sheegin laha maxaa markaa hadba keenay in een adnan arinki markuu gabadhii maasa uu jeclaado naciima in arinki maasa uu ku cuslaado uu hadana la tasho tala uu geliyo oo maasa saaxiibkii iyo saaxiibadii hadana maasa uu ee la tashado yani halka waxa jira ay nooc deensa aya ahaa arintii muddi markaa ka shawraya saddexdoodii waayo iyagu waxbay ilaalinayaan wax jira way ilaalinayaan oo yani bulsho ahaan waxa lagu dhex jira way ilaalinayaan mid kalena way ilaalinayaan waxay ilaalinayaan naciimo oo ah qof aan la huri karin oo yani walaashooda runtiina ah yani qof dumar ahaan markii ay yani qof aad meesha u dadnimo badan arinta markay u sheegan waxa yani ay aaminayso aduun muddo kadib arintii adna wuxuu oranayaa anaa u bandhigaya jacaylkayga naciima wuu la balamayaa maalintaas uu sheegayaa waxaan naciimay waan ku jecelahay arinta maxaad ka qabtaa naciim markaa way ooyisaa way cilmeynaysaa waayo waxa iman doonaya ayay garanaysaa waxa soo socda deeta waxa ka soo socdaysaa adnan miyaa horta aniga garanaysaa yaa intaan ahay walaal miyaad garanaysaa miyaa nolosha iga midoobaysaa doonaysaa yacni eriyay markaa isdhaafsanayaan yacni iyadoo ay murugo ku muujinayso yacni ku cabireyso meelaad nolosha iga midoobaysaa doonaysaa ogonaysaa walaalay anu hadda gabadh wax barataan ahay runtii mustaqbalkaygu wuu ii ifayaa aniga xaggayga naciim ahaan wuu ii ifayaa laakiinse arrintaada haddii aan farak la galan adnaanow
ولا المستقبل كفوق مدوانية وإن تجدي دي أي وقت حي ما يصير كرنا الساحة أدل أدنى هو حورنا يا ولا لي أنا أظن كربا أنا أقول أظن نعيمك الدنيا ولا عيد كان عليهم حقيقي قليل ولا توتري مدة الشركات يسوون سعون الساعة أدل هذا الكي أدنى هو كوقنا عيسى نعيمي سيدي يو ما سووا ذلك تاين كام عادي أي كام عادي لما يسنيا شاعدي مركز لما سو سكولرشيب كي وحصوب حيا نعيمة كدي سكولرشيب كي نعيمة كو صوبحو أدنان نعيمة شروط بك حلو حرنا انت هاد انتقين وحمدوني أنا نسمي هرسنا نعيمة حرنا ساولا ولي أرنتا كده وايو ما أني نتيجة في عن ما أركيو مركا بالأنصار نقد أي مسألة كده نو مركا وكديدة يا مسألة أنا أدنان صوت واقع سبوان فهنسين وحن قدقس ها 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 ما هو فهنسين إيه لكن تعايل كوقبه أيو مثلا يعني ليه بقولي يعني أنا حتى ما كنت تعايل هاي عدك الحكام يجي أيو سبلي هذه هو قبر لي وي أوكي بورنسا يبي يلسا عدنان هذا واحد قوات كانسا سيدو وصوبن لي الهدد كرير كودي وشيء له ورنا هذا قبر ده هلا يدونه أي قوات كانسا أدركي بوتيا أدركي بوشيا أن أدركي هونيا والودوني أدركي بوده أن كبر دوايو وكير ميرسان يا مركا ما أدركي رو ديش كبر ما سوايو تو كبر هوا كبر جويا بلا ما سادر كبر جويا أنا دوني أنا نجحل أنا دوني أنا كوس هذا أدرك يحورنا يا بل أدر بل واسف يعني بل أنا والدك نقطة أبي هو إيو بل أرنتي أنا شايفه والدك بوتك يا والدك وأرنتي وبدك يا مركا أدنان أبي هو يدي تو واحد لما كرهون قرينا نار بيلو صلاتي قيل أفكتر قيلي صلاتي قيل أفكتر أضيع لو تشاور عليك. إنك مركا مركو أركي حالة صيت هاي. الباب كم ساكب هاي. لور صدح شو مغنا. غير كيف يقول جاري. عدنان إن وارا لاصو شرا. أول عصير ملو حرا. سيدي ولا سمي جي. إن وارا بلاصو شرا. والد عصير ما ماسا يا لو حرا إلا مدرة يا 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 لك ينك. يدو أرك اللي قدو لي أرنتي بصوب حذي نعيمة وقعتي إن الحري عدنان صوت قلو حرنا إتهاي دي يعني ميسا قوركي ودوني ماسا إنو ماسا يدي قور سدو دابا ديتو اسكولو شيب كيدينا وديارا إينا بحنان والدوني كد مركا أدو هالكا عاصي مركا اسكولو شيب كيدو ويكنسل قريسا نعيمة بكسن الجرانيسا قريب تاهو رهض دوشي كده نعم يسا مال أول كي مسا شيء كذا ني هالكاسة يمرك أي كويس تاكسا قريب تاهو هالكاسة كويس تاكسا هي تعيل كريت كذا كاني صدق حنا قريب هذا طب هذا واحد ربيلو يعني واحد ويان هادو مرك شيء كده بلا مسا صدق حنا قريب هذا طب واسد حقيقة بس توصل لعيوي ويان توصل لعيوي برونتي أرنتن قفل أصومالي وكقيب قادان يا الصومالي ميري جوكتو واي ولا الإد ما أرن ما ها يعني قد يد قفو تال ما ها قد يد إد قوني وطال ما ها وقد يد صومالي أورنم تالي ويا مقرنا سا دي بتمركا أرنتن واحا كقيب قادان يكو شعب كصومالي حتى أدو عدر ربي لا ميسا ياسو قلي ها وقيب تالك قادان دورا وانا أكد دون تنبيش كسو قليسو ee xukuumadii ba ma sa aya kamid ma sa ka qayb qaadanaya culimadii ba ka qayb qaadanaysa ardaydi jaamacad dhamaan Soomaali dhuba aya ma sa ka qayb qaadanaysa marka qaybtan imika ma sa labaad ma sa in gili doona waxa jira damqashada xanuunka la yiraahdo damqashada xanuunku waxay ka timid dareenkii naciima ya dareenkii naciima ay ma sa ka timid marka ayay intaas ma sa ay ka timid runtii qaybtan waxa ku jira شيء كوين قد أريمر دعي أو مثلاً كلاه واحد شرته
أقوان جيوث شاعر وكلا قدو ولو داقي باتشرو أرين ما يساهر جيسا كدعضو كلا وحكو أغا أيا تشرتو ما يساو ولو داقي تاسو كلا ما يساوي كوشرتاوي سو قريسا مثل كلا نيان صاحبان نهايو إسولين تشوغل عاكا مع عشور إسنا قدو بم أريبا ما يساو ولو داقي با إيو نتشرو أو هل كلا هرقي سينا كدعي كدعي بورمك أو كلا كدعي جي يسمع لي حتى إلا تكشي خد عي إلا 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 مقد شيء إلا تبودي أي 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 كتيرة. مركب أنت هسه كوب سنة ساقيبتا قيبتا لبعض. كذي هل كان مركب مريسو؟ نعيم واحد وتريسا فؤاد يو يسمسم وساحب دودة. وحنا نسأل عليه. يا وحن دوني إن أنت قنت يد إشي قالك تانو وحلا قاطان. وحن دوني إن أنا كسر صار ما سأشيلك. أنت هسه بدأ أنا ما صدرك شان وين وكرع يعني سنسمي يف أدنى كذي أنتي بيجي ليان واحد تيجي المحكمة طبعا واحد فريان كيس كيف فريان يعني أدنى الآن واحد نقول لعاس نمو لكن إذا ترتيد محرج يضنا أتاج ورنا عين لعاس مرخاتياش كان بالورني مرخاتياش مسأي كنيسة أدنى بمن صايا الله يسوع صاريا من صا تشارك الله صاريا محكم ديال الكينيا مح عدي بالوني محل وحري وحري أدي أرينها صلى وحري أرينها أي والد كي وحري إن أديكو والد كي وحل أرنيا إن كاس وحر كبر داس وحر والده فرح لم يكل كرتان فرح كقالا أدنى هل كيف ما صايا الوسيدين ما سوق بحيا كدي وحي ان قيبتن هضبا دعدوين كدعي اي هدن هلك هذا المره بعد ما يسسو غليا او مثل ما كلي ان ارنتا ابو يوسف شاعري لو داغو كلي هرجس ما سكدعد وخ كو اوغا تاسو كلو ما سا ان دعدديو سوس ما سا ان ودعايسا يو ان لبا دعدو كلو ميد جيبوتيا يو ميد جيسيا ميد انتا سا ماركا او دوكومنتري هانا هلكا ما سا يوغن ويسا ما سو غليا قيبتا ماركا ان لباده دمقشد حنونكو يوزن هلكا سي ما سا اي اي كو دمانسا قيبتا ماركا سدخاد اه لا دغالنكا فكركا ايا ايا ندن غلينا قيبتا لا دغالنكا فكركا عدنان يو فؤاد يو سمسم يو نعيمه هل كان مركي أرنتم مرشة توتل يجوا حيقوا عن قضية إن لا طيع لمن أيوة قوا عن بقى وحبر شو ذي يشوف شيء كذي كذا واحد مري عن شنطة جبل الصوماليات مثلا كلا تشبوتي كل كشنات وقوي بريكينيا كوفر صوماليا سومالا انت حاس شنطة جبل انت هو مري عن واحد لا كون بيان علماء حكومة ذها أرضية تجمع ذها ضد كماسة وحجرة أقوياء لما بلغوا كل مياه انت صلى الله عليه وسلم وح كلية وح يجمع ساس وعاش الدنيا وح ويان واي وح محل وجه الواي يا وح أنا هدو سحي هاي يا محام يا صاين دخل لو بني واي هدو قال دي هاي محدث مثلا لو بني واي إلا ولي ماذا إلا يحكم هذا مثلا أي أرتا مثلا كره الله يا تبي تو أدوكو إلا أرديت كم على هواي لكل ميان هوش على سمكة يمدوا ولا يا كدي بين adigu halka waxa markaa ka dhalanaya hal maalin oo ay shanta gobol ee Soomaaliyeed oo mudaharaad ka dhaco ay qab qaadinaya oo la leeyahay heebso dooni meeno ya shaqooyinka dhawaa la joojinaya maalintaas shaqooyinka dhawaa la joojinaya mudaharaadta hal markaa wada lacayay maasa shanta gobol heebso dooni meeno halka maalina waxay noqon doontaa hal maalin oo kalandarka gala Soomaalida way imi kamaal ma kalo aynaan waxba ugu baahneyno aynu waxa jira ma saayeen ay ugu dabaldegno ayaa jira de in la sameeyo maalin ku jirta kalandarka Soomaalida oo la ilaahay soo doon meeno dadka ma saalaga mudaharaado oo shaqooyinka xukuumadda la joojiyo ya wax inaga mamnuuc ma sameey jiro taasi marka ayay dadan hir gelinaya qaybta marka la dagaalanka fikirka ah iyaduna halkaas ayay ku dhamaaneysa قيب تصدحها قيبتي أفراد حلية فكرك أي أي مناسة رنتي واحد عيسى ومضى الصوماليات أقوياها كذا
culimadeed ay isku keenayaan waxa leeyahay arrinkan xal laga gaaro arrintan xal ma sahal laga gaaro iyagu waxay suurta galinayaan in dadka isku keenaan ama dibadda joogo qofku ama gudaha joogo inta shir weyn ma sahal qabto arrintan ma sahal la iska yimaado oo la seeno cid tiri karna fikirkan ma sahal qaldanay ma sahal ma karaan sahal la amsiya taasi markaa ayay qaybtaa magaasa afraadna magaasa ay noqon saa shir weynaha taasoo markaa halka magaasa ay ka dhawaneyso in yacni la sameeyo yacni magaasa fadhiyo arrintan goor walba lagu falqiyo mid kale halkii sanaba hal mar oo kale maxaa qabsoomay sanadkii hore maxaa magaasa halkaas ayay qaybtaa afraadna magaasa ay ku dhamaaneysaa haddaba يعني المحور كفيلن كان عبد الرحمن ربيرو وحنا قلنا يا وحوي يعني مثل ما كله هو وعي جلين دع وضد كي إن يعني وحي إنه وع قلدين يا إن ضد كي لبود أجاده لبراروتيو إن أي دع كانوا قلنا صح دين أنا وعرف ناس واتحرى مثلاً إمكا هذوان يكون شو يتحرى واحد مكا يصنع قبي جدي قبي جهدراوي قبي يوسف شاعر بوجي هيل حسن عبد المدر أبوان أحمد الجدي سقوب تحرى بين مكا مسا هسنا سما تاسع تنما سا كبير سا ولا جيس كبل عربي مسا أي نقول سا إمك مثل ما كلا أرديت شاعر مسا مسا يتميز كل ده يتهدى تهدى مسا een abuu hadraa iyo green ma saxay hadlay yani hay soo in yani ma saxay oo qaldan yahay wax jiray ma saxay inaan ahay inuu wax lagaa inuu kuma waan qalba buug cabdi mar xasan cabdi mar hadii ma saxay soo xulay inuu buug aan baan aragba garan sax tani intaas oo dhan bay focus ka kusoo jeedinaysa tani intaas oo dhan ay focus ku soo jeedinaysa yaa ha marka qaybta filinka gayaankii lagu meeyay isoo halkaas ma saay ku dhamaanaya ma saar rabilo xaalad marka filinkan ina soo saartaan ba rabtaan waqti badan gelisaan saad igu sheegtay adiga abiyana badan oo dad badan sa kaashanaya filinkan marka soo saartaan waqti badan aad gelisaan iyo diladuna meedii la muqataa in wax muddo badan soo jiitamayay oo dhaqan la kala dhaxlay ah in wax badan ka bedelano rabilo wax weyn horta warno horto wax muddo inta leeg yani sabanka sabamaga soo jiray in aan ayuun leeyahay maasa wala ciibta wala baabinaya wax soo tagla maasa ma noqonaysa laakiin dariiq baan noqonaysa yani wixii waa laga hadlay wixii la sii anba qaado yani wixii yaan laga harin hal joogteeyo yani ilaa inta wixii wax laga imi ka leeyd kan maasa duushan maasa shidan anishtan ninki maasa jidisay isagu mu alfankii ka dambeeyay mu alfan wax laga yaa toban ugu maasa ka dambeeyay inaanay alfan ba laga yaa isagu bilow ugu maasa ayu lahaa marka miyimada waxa weyn wixii in la bilaabaa miyima ya wixii in la bilaabaa miyima ya ay kali dadka lagu wajiyo ha taasay ayba maasa tan waxaan u gali doonaa qaybta labaad gurigii madowba gurigii madowba ha barta intii aanu gelin bulshada aynu sharaxna gurigan madowba ما مقصين لابد يلقى بختيه بقى مسك له كل شيء هرت بشو سير وفهمته صح وحن تعلان لها عبد الرحمن قريه ما قال انه نوضن بيجي حكى طب ليش يكسر كل شيء كذي وايو سيره حق ما ذي سنبو كل ما قعني يا مركها مركها انه قصه يطلع منه اين تعلان لها انه ما صار انه ما قعد ضدك انه يرشح لحنه واحد عاي ربي له قصر وقصر ده بقى له هالقصه كده عادي nin imika aan saaxiibanahay oo Kanada jooga ayaa sheekada ii sheekay markaa waa 2010kii gabadh markaa isaga inaadir tiruma ay sheekada ku dhacday waqtiyada 2010kii social media iyo facebook waxa weyn lagu cusbaayeen adlu mustamaalay dad weyn lagu cusbaayeen waxa jiray gabadhan horta runtii in yar baan doonay inaan afeef yar ka dhigto ma saacad waxaan horto sheekooyinkan dhacdooyinkii maasa hadda maasa aynu ka sheekeynno in aynu maanta halka ka sheekeyno dadka aynu soo bandhigno horta waa ogolaanshaynu soo qaadanay maaha wax aynu aan mal awaalna maaha in aynu ka sheekeyno weyn soo ogolaanshan soo qaadanay dhamaantoodba inta maasa aan goobjooga maasa aanu soo ahaa haa marka gabadha waxaa la yiraahdaa Hibo gabadhaas wiil bi Facebook iska barteen markaa
سوشيال ميديا ما سويس كأركان سويس أركان لكن سيد يدا بيعدي لما يقوم مرة داني ميل ما سوي أنا يود يشوجين ديب تيد لا ده قبل دي وقعت إنه إنس كل سدان كده بين وصوتنا مرة سوي هالك هتشوجا أي قبل دي صوتنا قبل دي ولا مهري ليه بلود كده أي مرة قبل دي كل وقت وفينا يا قبل دي وحي تسوي قبل دي gabadhi wallahi runtii inta aad soo jeedo dib badan bay ay mooti waayo ninku markii dambe sheekay sameysay hildo sheekaymaysay ugaan doonta ninku wuxuu iska ahaa dadkan iska de barakeysanaya ku saaqiday yurubta ayu hayo dadka yurubta ee xashashada dragiska waarida ayu hayay maasa ka ganacsadan garansaa de wad garansaa qof waxa ku dhex jiraana de suu wax kale wax xustaa way iska adkaanaysa gabadhii waxay ku dayantay adsaba een rabiro hatta waxay markii dambe ay qaso ay dib iga sheekantay gabadha hatta waxay gaadhay heer ay dirbi jiibsato ay hatta ma isay gaadhay noloshku adkaato een gabadhii muddo ila 8 bilood meel haas ayay isku joogtay aad ma isay ay ugu dhibtootay reerkoodii arti ma isay maqlay waa soo xiyaa halkaan la keenay halkan markaa intii aad soo joogtay ayuu markaa inay kan idarkay aniga sheekada ila wadaagay oo sheekada maasa yani iga sheekay kadib markan ay timid xagan ay ku soo noqtay Hargeysa markaasan markaa anagu iyadaana kulanay aanu isbaranay kadib halkan ay meelaha muddo joogtay adoo sanad iyo bar meelaha ay joogtay kadib uu hadana aad samaysa uga yaray laba bilood ay soo joogtay word of the gabadhii Jarmal buugeeyay Jarmal bay tagtay gabadhii de wixii ay markii ay soo arto ay joogtay ay dareentay bay horta markii dambana ay haga ay tagtayna ay aragtay ay la kulantay runtii qof qeyr mas'uul ay aragtay ay la kulantay sida ay ii sheegtay sanad iyo 8 bilood bay Jarmal joogtay sanad iyo 8 bilood waxay ii sheegtay laba habeen malaha inay kulan saxdaan kulmeen ay ma saay sheegtay sanadii isteeda abroad sanadii barwaa wixibnaaba ustriyo ku xidnaa inta karana uu meereysanayo de meelaha yurubta ama dhex meereysanaya gabadhii dhibaatadeedii reerkoodii markaa ay dareemeen isaga markaa reerkoodii xaqiiqdii digay adoo arintii way yar xumaatay odayaalii waxba galay gabadhii wiilka waa laga furay gabadhii markaa way soo guurtay halkan iska tin markaa Hargeysa maasa ayay timid halkanay muddo 3 sano iska joogtay gabadhii alxamdulillaah ilaahay faraj khayr qaba ayuu ilaahay u bixiyo ilaahay yani dhibkii iyo rafaadkii horta wuu idhowday ilaahay wiil aad wanaagsan oo isna saaxiibna oo Cabdiraxmaan iyo isna asbarnay ayaa maasa ayaa qaba gabadhii imika maasa afar caruur maasa ayay leedahay kadib sheekadan markaa runtii way ii nood garaysanay waa nood gareeyay anoo markaa doonay inaan iyada horta mar un arko bal ayaan maal guri aan ugu tagay waxaan ku yidhi hibay yorno aduu si in badan maa sheekaysanay waxaan ku yidhi walaal waxaan doonayaa sheekadii inaan qoraan doonayaa ila filo qoraalad ma saan ka sameeyo waxay tiri waan wad qori kartaa ba tiri yaa wad qori kartaa hadaba magacan film sheekada waxay u gurimada waxay ku timid maalintaas aan ku maalin ayuu wareemisay ayuu maasa ugu tiri Cabdixaalqo walaal gurimadu baan galabay tiri yaa gurimadu ayaan galabay tiri waa dareemka taa Cabdiraxmaan oo imika metel no kale qofku marka uu dhashaa bini aadamku wuu koraa
نرش بلادك التبيع قد يعني سلبي جيده وقفكو إنه رياضي شو وعرور دلو وقرنا صح نرش نلوم بمرك نقطة إني تهمي دوي قبل أي شيء سأين نقطة يتو نل افتيم سأين نقطة الله الله سمي نقطة ها كيف دي واحد كو حرنتها قفك قابلة يا أي كو حرنتها كيف دي الحمد لله إلهي هبو إمك قريب دوا إلهي واكسو صاري إمك قريب افتين لكو جرتها guri iftiin le ay meesa ku jirtaa marka sheekada guri madulina ma saasaasay ma saahdo iyadna way qorantahay oo iyadna waan diyaar yihiin yaa in abd khalaqad baad maad santahay runtii waxyaabo badan oo bulshada dah ka saarnaaba nala wadaagtay ee qisooyin run ku saleysan isla markaasina aad soo qortay oo aad soo xaqiijisay oo qofii ka soo codsatay oo isla ogolaatayna waan nala wadaagtay bal markan waxaan u gubi doonaa qaybtii saddexaad maanki ku raacnaa rabilow wax weyn maan kii guracna wax weyn waa sheekadii aan sheegay ahayd nol een sheeko qarn iyo wax uga kor dhacay een runtii sheekadan Soomaalida badankeedu way maqashan filayaa waa ninkii loo jiray een mataan ciideed sheekadiisi in badan wax ka sheekay een qoraamiga Saidaacha ayaa in badan ka sheekay sheekada mataan ciideed sidoo kale ma saay u maqleen een tii baan markaa filin ka qoreyno filna ka sameeyay runtii horta wax walba horta xaq togan iyo xaq ee taban labadoodu wax shay walba ma isagu leeyahay hadaan dadkan dhalinyarteena dambe hadaan togan iyo wax laga yaabo inaan garanayn positive iyo negative labadaba way leeyahay shay walba uu leeyahay marka inagu xagga positive ka keegina xagga positive ka ayaa keegina xigmadda marka sheekaas ma isaa xambaarsatay waxa weeyaan mid tan kale dhaqankii hore dadku say u noolaayeen dadkeenii hore ما هي يعني نلشود ما هي كوسلا سنيد يا يوم مثل بعضو ده متان يدوز هاي من قبوين يا من قبوينها إيوه إن مثلاً وح كو قابسية هي فين كن وح كو قابسية هي سيد خبط رادش نالا أو يعني نلشيني هوري ديجان كيني هوري حتى مقصا يعني قاب كضدكم مقصا إنه ليهين wuxuu qabaysan yahay een si magaca dadkeenii hore ma samaysay uu noolaayay marka taalibteena xigmad badan baa ku duugan oo dadku markay ay daawadaan bay xigmad kala soo dhaxbiido kala soo dhaxbiidana hadii Ilaahay ka dhigo insha Allah daawada yar een Cabdi Khaliq ayaa barnaamijka toddobaadkan nagu marti aha oo ah halabuur qoraa sidoo kalena filin soo saare iyo filiman sameeya een runtii Cabdi Khaliq aad baan uga mahadcelinaynaa waqtiisa qaaliga uu nasiiyay ee gudahan taasan ku soo gabagabeynna barnaamijkii Rabiil Show oo aad kala socotaan telefishinka CBA TV xarunta uu ku leeyahay magaalada Hargeysa dhinaca kamarada waa jeneraal Ismaaciil iyo farsamadii Cabdirsaaq Cismaan anaga iyo dhammaan saxaabta CBA TV dhammaantii waxaad kaga tagaynaa daawadayaal wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. واو اسبوعك شوف يا عيسى حبيبي ما تكيش سما ما شاء الله صح ما عاد كش بسيط واحد كش بتحيل مفرم 10 دولار بعد كش بنكرتها شن بعد كش بنكرتها شن يتون بعد كش بنكرتها لبعد تم بعد كش بنكرتها